سودة وهذا وجنرال كمال الله وعن ربا مانتي انا هرت عدد بدن ادين دقيسيو كد من وحان كده ربا عن كده هذا القوة ورئيون كود دار ربا وحوية ند انت الله ونحرستو ريه هرقيسة هاي وإساق هاي هو هرقيسة لهاد لاي لكن هرقيسة وحو واقاس اوه الدقاي سوماليو دن مانتي قوة جرت هذا الكيسون وحي حكمت قف كستو دقيستا انفعاي waxaan idin sheegaa mar badan wax wanaagsan qofka ka hadlo ama dadkiisa u qabta ama u sheego taariikh meel taala waa soo dadkiisa la hadlaayo ama waxaas uu qabanayo qof ay dadko dhan wadaan ficaysa ka badi waxyaala badan oo kale aas daba jooga adiga degdegin fiidiyowga si share garee aas waxa idin ku soo deey macnaheedu ma aha inaan Soomaali laan ka hadlaayo ama isaaq aan ka hadlo haa laakiin waxa u soo qaatay xigmadda ku jirto in aan fahantaan dadku inta badan warka ma fahmaan ama af Soomaaliga lagu hadlaayo ama ujeedkiisa ma fahmaan anigu kama hadlo haya maanta Soomaaliland kama hadlo haya isaaq kama hadlo haya ninkaanu dadka uu ka hadlaa Allah u naxariistay laakiin waxaan tusaale idin ku soo qaatay macnaha ku jiro iyo way aragnimada ku jirto iyo aqliga ku jiro iyo waxa maanta Soomaaliyo dhan taagan inaad horta fahantaan qof kasto oo Soomaaliya maanta warkaan waa anfaca laakiin maalintaas niman isaaqaha loo sheegay oo lix tan inoo meel ku shiray guri lix tan inoo isaaqa aan loo sheegay warkaan laakiin qof kasto Soomaaliyo oo nool ama dhala doono warkaan waa anfaca wuxuu ku yiri afar naas oo isma qasho aan meel gaarto laakiin dadka adduunka ugu geesisan uguna deeqsisan haddeen ismaqlin meel ma gaaraan oo yiri waxaan u la jeedo iyo waxaan u soo qaatay iyo cidan ka hadlaayo waa gargurta oo isku sheegay madaxweynaha Soomaaliya kadibna dowladnimadii ka fahmay in ciidanka dowladdani tuulooyinka reerkiis dagaal la geeyo xeelalka dowladdani ilmihiisa loo magacaabo gurigiisuna uusan nidaamsanayn waxa jirto dowladnimadu waa isla ongol iyo wax la wada leh ninkan wuxuu ka hadlaa maxayta gooniha noo soo cinnaa uu yiri reer wqooyina dhaha hadaa dhihi waysiin dadka wada degan dhaha hadaa dhihi waysiin hargeysa xataa dhahan yiri uu yiri soo hadal xikmadda ho dhameysan oo meel yaalo qolo loo sheegay laakiin qof kasto oo lama dhala doona anfac ma yahay ma samaa gargurta marka wuxuu rabaa inuu tumasay soo dhex istaago uu yiraado ilmeeygu haqay u leeyahay inay xalalka qabtaan qof hadii la dalacsiina waa inuu reerkayga noqdo xil hadii la magacaabo waa inuu reerkayga noqdo shaqo hadii qof la geeyna waa inuu reerkayga noqdo wariya baash wixii ku dhisnaata ismaqal wada ogol wada tashi wada yeelasho laakiin hadda dowladnimada ka fahanto calankan buluug ahaan wataa waxa la igu siiyo deyn ha leega cafiyo aan toogsado general aan dalacsiina mid qaraabi igu dhow halay keeno xilan magacaabe mid jifoosaadkiiga hal keeno ciidanka dowladan meel geeyna intan ka soo jeeda hal geeyo fiiri dhibaatada deegaankiisa ka jirto horta waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo falki cidii geysatana aan cambaareeyo laakiin haddana aan tusaale kale idinku soo qaato ninka gurigiisu saas yahay Soomaali kale ma xuquuq gala haddii degdeg adiga maanta haddii degdeg tusaaluyna maanta soo qaato raba tusaaluyin bas البيرت كسعودو دقمدا عدله غوبلكا شبيلاده دخه واين اكخوما هورتو ان ددك سوماليدا او مانتي 2023 اي اسدلان ايغو اي هلو قرابه لكن يا كدنبه نيك غود لا ولا يرادو او ارساقته كفهمي ان لبا قف استيشو ام اسبارا لا دكتو اي حسن شيخ او مشو كسو جيره حتى هاجاجي كرن ما هو ويا لا marka 17 غوبل او كلي 18 غوبل او سوماليو gurgurta gobol oo kasoo jeeda asiga inta la dabto waa meesha ugu na abniga xun ugu na halista badan ugu na horumarka xun oo hal iskuul sare iska dhaafay xataa hoos lahayn maanta halami iyo hal degdegna lahayn jaamacadna warkeeda iska dhaafay maamul iyo booni canshuur hadii marka isbaaro ee irsaaqadu ka gasho marka la sheegsheego la iskaga dib imaadna ay ka gasho isku dir markay qolka hadana ku tuugso beesha caalamkan la hadlayna waxaan ka codsanaynaa barakacayaasha in la gargaaro kadibna ma gaarayso aabaha Soomaaliyeed hadlaayo
والله هو بالله هو طلع إننا جارين وحي أدون كسيو إننا جارين وأنا أبا هنيا إلهي سبحانه وتعالى وحن أقبر يا قد أدون كنا آمين ترادين إنه إلهي دات كاس كالبت بادي قد أقاس وايال كان حقي سعد كقبط وأسوه سهل لكن وين وضع عنان ون وشيق كرنو كوا اسكريرك هو من الدولد دا حجوغا من مامل كهير شبه لجوغ oo dadka masaakiinta oo xoolo dhaqatada oo Soomaaliyeed saas u galo haa dadku horumarna waa rabaan anshuurina bixiyaana waa rabaan oo diyaar u yihiin sakeena bixiyaana waa rabaan oo diyaar u yihiin nolol inay helaan dowladnimana way rabaan oo ayaga diyaar u ah laakiin nimankan haddii xukunka joogo dhahay Soomaaliyan maamulina ee budlaanay naga dhaaf qof iyo codka ee nala burbur dhahayo hunguriga ii irsaaqad waxay ka gashay walaahi inay laba isdisho baladweyne tagen biye ku soo furan waxay kuli yihiin United Nationska daaq bixayaasha Yurubiyaanka Carabta walaalanaay waxaan ka codsanayna in loo soo gargaaro reer baladweyne biya qaaday liin shabalada dhaxan waxay liin waxaan ka codsanayna beesha caalamka dadka walaalaha colaadaha ku barakacay in laga caawiyo haday tahay daawada iyo gargaarka magari horto haddii la siiyo magari allo ya duq hadlaayo xalay wiilka laga dilay maanta video yiraado adeer wiilka wax gaalka imid mucunta walaal inuu arag geeli iri uu le kuna filan laakin cali isbaaran in la yiraado a ilaahay ku salade waxaan rabaa markaa ha horta gobolada dadka ka soo jeedo siyaasiyinta oo professorada ee federaalka ku metala intee ka baxeen war intee leedin ka soo dooranaado dadkiinu baabo war had ku faaneysiin inaad haysataan hadii deegaanadina laga barako war maxaa dadka kula sheekaysan rabtaa ninka meel dhistay oo laamilo iskuul iyo jaamacad leh iyo adiga oo ma taqaanay naarka bood oo diyaarad lagu kormaro hadhuu see meel ku fadhi ku dirar ugu sheekaysan kartaan dadka waxa duulaya waa dadka hor jooga laakin dadku waa wanaagsan yihiin wayna rabaan inay noolaadaan laakin yar hun isku sheega haad walaawe ninka ka cararay jiray masjid Cali Gaduud inta weeraray xamar orodka ugu galay intuu ka baxay dadkan isdilaasaa matalo oo xildhibaan oo codkooda ku jooga war hadii guud la wada dadkaada barakacay brinta laga soo doorana horto deegan iyo doorasho ala aadahe intee santuuq lagu dhiga hadii reerkan la qaxiyay meesha ka guuraan intee bari laga soo doorana xildhibaan ku noqonaysa maxaad iskaga qabal laadiy ninka idin ku tuugsado oo marna biyaha idin ku furo marna qoriga isku kiindiiba sidii dad masaay oo 1900 ibirti joog isdileedin idin dhahay haddii isku soo faacirsataan 10 oday ma kala tirsataan haddana nina gaal waxaan ka codsanaynaa dhaha waxa idin ka cunay qoreed oo idin isdilisay qoriyeen guriga dhigta dhulku waa banaan yahay waa idin deeqa wili meela banaan hadii Soomaaliyo dhan la keenay xataa calaaliye war sheeq inta u dhaxeysa Soomaaliyo dhan farciyeedo dhan wixii farax Soomaaliya qaado dhul banaan aad isku dilaysaan marka briyad ka tagay soo banaan aad dhimane walaalka aad dishayna waa lagu weydiina waxa isku keen diraayo waa ninkan tuulada Xaaji Cali ka yimid ee guud laawo la yiraahdo oo irsaaqad sidoo u qaan gaaray xaaraan ahayn cunin macallin jaamiciyan ku ah sida dadka la isku diro kadibna loogu tuugsado waxaan rabaa marka kuwa wax bartay kuwa la tuugsado inay u sheegaan waxa laga tuugsadaa dadkii loogu tuugsaday inay na gaarin oo iimeeladana qortaan twitteradana qortaan siday ula hadlaan gaaladan aad ula hadashaan u tiraadin war dadkan is barakicinaayo dada barakiciyo waxa leedan ka soo qaadana ma tagaan hadaba jaajuusin semester order inta aad leey war shiq tagtaan gaaloy dad idin jaajuuso Soomaaliya aad semestertan soo weydiiye dadka caadale iyo war shiq degan balina wax gaal laga keenaa soo gaaraan ku baladweyne jooga biya ka qaxayna inta jaajuusin semestertan soo weydiiye waxa leedan ka tuugsado aalada fogaan araga maalin walba leedan ka soo tuugsado inay gaaraan dadka qaxaya in kale orda soo weydiiya hal yiraado laakiin wariyaseed ku fiirsatay dadkaado malaayiin in hal nin ku ciyaaro adigana aad suud wadatad xamar hotel ka jiifta si ku yeesho mistu bidaata grinteed aadi dadka duu dhamaada adi bri xa ku noqonaysa dad gargurte aan farriintayda u daba dhigaya gargurto meesha saas adoo ka soo jeed wallaahi inaan dad Soomaaliyeed aanad u tali karin ee kow ninkan guud laawalalaha meesha dhaafay
ee dad wanaagsan meesha keen oo muslimo mashariic fuliyo wixii soo toogsadaan dadka wax ugu qabto waad u jeedaa lafta garan soo hormarsaday deegaankiisa waad u jeedaa qorqor soo hormarsaday deegaankiisa Puntland iyo Soomaaliland warkeedaba ka taa kuwaas waa dawlad gooni oo wuxuuda gooni ugu doonta adduunka ayagoona dad kale u daba fadhin Hassan oo markaa adigu hadaan is hagaajin gurigaadu bus leh cid gurigeeda aad laami iyo guri qurxan aad ka dhiseysaa oo ma jirto qof walba kaba aad gashan tahay iyo guriga aad ku hayto jikadiisu si uu taalo feerina is soo hagaaji ciyaal weera iyo qawaarij ka xuro 2023 aan nabad ilaalin laga yaa markaas aad rartaa in tirado madaxweynaha Soomaaliya aan ayood masaaid naga soo dhaadasho yaasiin ana qaan ka akhrisama horta ya ka akhrisana yaasiin ka taqanid wariya adigii aan kugu ilaalinaa wiilashayni ama tuutaha wataa ama macawis aan nabad ilaalin 2023 kaana markaas aad rartaa inaad noo dowladeeso tirada madaxweynana inteed madaxweyna ka taa kaaran ba abni kama dhigi kartid oo xamar ka degto 18 ka gobolmidka aad ka degto oo shabeelada dhaxane tuutan watiin in macawis wato gobol kale kiimida ilaaliyo wariya gurigaada aad hagaajiwaysa markaas aad leedahay deyn cafis iyo cunqabateen hobo la qaadaan raadina yaa ka aqli yarad wax ku qaadanay markaa waydi salaamayaa